qaar ka ay arimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu weheliyo ku xigeenka xogeyaha guud ee qaramada midoobay Martin Griffith ayaa waxa ay si wada jir ah warbixin u siiyeen golaha guud ee qaramada midoobay taasi oo ku saabsan abaaraha ba'an ee ku dhuftay geyiga Soomaaliya. Ergega oo Isniintii gaaray waddanka Mareykanka ayaa magaalada New York waxa uu ka wadaa kulamo isdaba joog ah taasi oo looga hadlayo abaaraha ba'an ee ku dhufatay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in ergega gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kulamo kala duwan la qaato madaxda kala duwan ee dalkaasi isaga oona sidoo kale kala hadli doono arrimo ku saabsan sidii Soomaaliya looga caawin lahaa wax ka qabashada abaarta Soomaaliya ku dhufatay. Soomaaliya ayaa xilligani meelo badan oo ka mid a waxaa ka jirta abaar daran taasi oo saameysay dadka iyo dunyada, waxaana gabaabsi noqday dadaalada dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka iyaga oona ku dadaalaya sidii Soomaaliya ay uga bixin lahaayeen abaarta ba'an ee ku dhufatay sanadadani. Mariyan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.